essere barman della Somalia. Guddoomiye ku xigeenka guddiga madaxa bannaan meel leer iyo magacyo badan jecmahaye guddoomiyaha golaha baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Hirshabeelle, guddoomiye ku xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka, xubnaha marti sharafka munaasabadan ka soo qayb galay ee isugu jira sanatarada iyo xildhibaanada iyo howlwadeenada iyo xubnaha kale ee wafdiga ballaaran oo ay daadinayaan madaxda baarlamaanadu oo halkan caawa iyagana jooga, mudanayaal dhammaantiin, walaalayaal, anigoo la qaba soo dhaweyntii walaalkay uu markii hore noogu faray ee sanatar Muxiyuddiin guddoomiye uu noogu furay, ayaan waxaan leeyahay mar kale meeshaani walaalayaal meel idinku ajnabi aan idinku soo dhaweynayna maahan, waa magaaladiinnii, waa caasimadiinnii. Marka un waxaanu is leenahay maalmahanaan meesha idinkaga badnayn ayay ahayd. Waxaan rabaa munaasabadda tan inaan u mahad celiyo kuna soo dhaweeyo walaalkay guddoomiye Cabdixaashi Cabdullaahi. Runtii xilli aan u baahnin annagoo og in safar la kala galaya haddii berri hawsha dhammaato, xilliga runtii waxaa leeyahay xilli gaaban oo raadis war gaaban, xilli gaaban oo raadis la gaaban, way fiicnayd in muddo badan iyo waqti badan la isku helo. Laakiin waxaa diiday duruufta, iyadoo hadda shirka laga soo baxay, haddana inta in la yimaado waxa weeye waa in la isarko inta shaqadu ka dhaxaysaana, waa intaan iyo inta kaloo naga maqan. Waxa aan doonaynaana waxay tahay walaalayaal inaan hawsha hadda Soomaaliya idinkana laydin idmaday loona idmaday labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo guddiyada kale sida guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxaa la yidhi ummaddii Soomaaliyeed waxay qaadatay, waxaa loo sheegay inay qaadatay federaal, inay qaadatay dadka waa loo sheegay. Weli hawshaas fare kama qodna, weli halkaas weli dadku jooga. Laakiin waxaan rabaa munaasabadan inaan anigu hadda ku daayo, waxaan diyaar u nahay inaan meelihiinna idinkugu nimaadno, talada guddoomiyaha iyaga aqalka sare iyo guddoonka kalaba. Waxaan ognahay go'aanku waxay tahay in la tago meel kasta awal hadday joogi jirtay xiriirka dib u eegidda dastuurka iyo connectionku oo ahaa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Maanta waa ka timid halkaas, wixii inta aan ku dhiganno halkan qorsha howleedka halkan lagu ansixiyo ayaan doonaynaa haddii Ilaahay idmo in la gaarsiiyo intii awoodiyada dadka Soomaaliyeed oo dhan in la gaarsiiyo. Dastuur waa la sheegay, waa la qaatay, laakiin dadku ma yaqaan. Waxa weeye marka mar haddaan la daynin oo la leeyahay ha la qaato, dee waxa weeye dadkii waa in laga gadaa, dadkii loo tagaa, loo sheegaa. Waxaan rabaa waxaan siinayaa Xuseen, yaan u bannaynayaa isagaa noo xiriirinayay markii hore meesha anigu aan waxaan lahaa aniga hadda meesha boosbay mar haddii uu noo furo walaalkay guddoomiye. Marka Xuseen kusoo dhawo walaal, waa maad wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi lmursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd.
قدوميها أقل فسرة إيه حرناها سنة الردة قدوميها شا بارلمان دولة قبلات ديدا إيه بارلمان كا حرناها كفر قولها شعبك إيه دمان حرناها قولياشا دولة قبلات ديدا إيه مرتشرت فقالة إيه قديد مدح بنام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنتان كتاقين أيضاً والسلام يا آم أدعان أدو أقولين إني فلسو أنت كذب وحنا بقينا نقول هذا عليه ودوميها أقل كسر يو سنة ردا أما حبنه سا عاو هل كان هو عزومي وعزومتي اللي بعد قلتي أنا أنا خسوا غيب قلا بشي هور اللي بعد تكيد أي هل كان هو عزومي مركي اللي سمينا مدشة دستور هذا جديد دستور هذا قلتي وحيث سنيسا تاسو ودوميها يو حبنه سا سيدي وهلين اي ودي خيران دوله غوبلاد يدا سيدي مروه ها احترام ايان سيدي كرامين ايان اي تسنيسا iyo masuuliyadda ka saaran ee macnaha gudoomiyaha iyo ku xagaanidisa iyo xubnaha kala sanatarada sidee u heleen ama sida ay wada shaqeynta u muujinayaan iyo dowladaha xubnaha ka dowlad dhexe halay gudoomiyaha waa mahsan tahay adiga iyo xubnaha sanatarada aad u mahsan tihiin tan kale labaad dastuurku waa sax dowlad goboleedada waxay ku leeyihiin madasha xubnaha ay ku leeyihiin runtii wakiil laga aho inay ka qayb qaataan waxa dastuurkaasi dib u eegistiisa runtii habeenkaas cashada uu loo sameeyey gudoomiyaha habeenka ka dambeysay waxaan ula casuumay gudoomiyaha gobolka banaadir ayaana casuumay habeenkaas waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka waa baarlamaanka Soomaaliya habeenkaas meesha wuxuu ku sheegay dastuurkii ergadii Soomaaliya ay ansixisay in la xadin wuxuu leeyahay dastuurkii waa la xadin dastuurkaas aan gacanta ku hayo kii rasmi ahay ma hubiyo waa yaabna hadii dastuurka rasmi uusan sii loogu dhaqmayo dastuurkii rasmi ahay wuxuu waa la xadin marka waxaan leeyahay gudoomiye Cabdiqaydiid iyo gudoomiyaha kusimaha gudoomiyaha madaxa banaan iyo dhammaan madasha dastuurkii ummadda Soomaaliyeed hadda dib u eegis loo sameeyay in ka xadan in ka markaba maadaama oo hadda kii hore leeyahay waa la xadin gacanta aad u adkeeya yaan kala xadan mar kale lacagta Soomaaliya hadda shalay ra'iisul wasaaraha wuxuu inuu ballan qaaday inuu bixinayo marka lacagta Soomaaliya lagu sameeyay dastuurka dib u eegis lagu sameeyay si muxuu ahaay aad in ka xadan markaba gacanteena ugu jira intaasna waa idinku la dardaarma wada tashigan aad u badiya dastuurka hadda waa dastuur aad u fikirteen hadaa doontiin qaramada saara muxuu ahaay dowlad goboleedyada ugu horeysa dowladda Puntland iyadaana facweyn ay ugu horeyso iyo dowladaha kale ku xidhan yacni qaramada saara oo dastuurkaas ugu hagaajiyo laakiin mar kale waxaan ku celinayaa yaa nagara xadin yacni nala dhihin dal waa la xadin kii kale wa mahadsantihiin waxaan rabaa intaas in ku daro midaba gudoomiye iyo dhammaan martisharafta halkaa fadhiso hirshabeelle runtii dhibaato badan ayaa ka jirto oo yacni fatahaad aad u culus ayaa muddo laba bil ku dhow ayaa muxuu ahay ka jirto waxaan rabaa inaan baaq u diro hortiina anoo taagan inaan muxuu ahay dowladda Soomaaliya dhammaan yacni ummadda Soomaaliyeed cidda wax haysata iyo islaamka iyo beesha caalamka in la gargaaro hirshabeelle fatahaadahaas runtii dadaa ku dhintay maalmo dhaweeta yacni gaar ahaan magaalada Baladweyne ama gobolka Hiiraan waxaa kala go'an yacni magaalada dhammaan kala go'an cid iskuma socoto awal yacni gobolkaas kama socon in wax lacag Soomaali ah waxaa ka socda waxa la yiraahdo AFC-ga ama lacagta yacni la taleefanka laga tuuro yacni waxaad dareemi kartiin matooradii iyo wixii biyaha galay dadkii macluul ay u dhimanayaan marka waxaa la yaabaa sanatarada ama qaar inay tageen waa rajo waa hadda aanu safaran ku soo maray saddex maalmood meelahaas waxaa lii sheegay inaad yacni dad u dirteen oo yacni gargaar loo dirin waa maqlay runtii aad aan idinkaga mahadcelinaa laakiin waxaan rabaa inaad mar kale idinkana baaqa jeedisaan oo arrintaasi wax laga qabto hirshabeel maanta ay u baahan tahay in la gargaaro sidoo kale caasimadii waxaa jari raba wadooyinkeedii iyo dhammaan yacni kaabayaasheedii waxaa jari raba biyo siduu xalay ay ugu sheegay madaxweyne ku-xigeenka hadda ku sugan marka waxaan idinka codsanayaa idinkana inaad muxuu ahay ka qayb qaadataan adduunkana aad cidda wax gagaaraysan aad ugu dirtaan idana waa idinka codsanaya anigana saas balan baaq u daryaa cid kasta wax tari karta inay tarto sanduuq dhaqaale loo sameeyo aad iyo aad u mahadsantihiin gudoomiye gudoomiye waa ku mahadcelinaynaa habeen marka su-aal maas cashaar haddaad u samayso wada shaqeynteen waa sii kordhin doontaa
بريان على دار كفتم خلاص حتى سال جرتوا يعني قراء الشعب كانوا إنه يري أنا يمكن أدوا إنه يري سين حد بعدي بس إنه أكيد إنه سلام كين سلام حلا حلا قدومية سنة ردا قديم مرح بنان يو قديم على صعد كا دستور كا قدومية شا دول دولة حلمان دا قبل ذلك يمي شغالها أبوان دا يوسف حافظ بقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام حلو واسكان من وحومهم شنرت وحوينا المهد علنا عشان شرفت مروح البطن وقدوميها نقل خسر إيوه قربه إيسا أقل خسر إنه سميين رقام كتوبة وحينا ووتشير بشكتين دولت ويدول أنا ودان بدلان هاي مربان كدرين وصدح جار مركب وحن ديرات كانوا كل لنا وحوي أنا وحماة مركني هو ينتخب من هاي عثمان وعلي وأويس يوين يدخل مرتقي اليوم به وحمر بدقين رئيس ديارنا صور رعي أدمر وما هالعلنية قدوميها يو نقل كسر يو حلم ما نضى لبضع قلبه رنتي حلوين بس كساران إن لا يمادو ين لسركبا مرة بعد الشركة هذا دولة نمذة إن أساس في الدستور وحقيقة قبل لبدا أبوان قبل تريان يدعدي وكذا بيسي أبوان كذا به بالله تعالى بعده سو تركوا مدرات لما نبى قبل يا هاي في قبل كسران قبيه أنا ويخصي ياه، هو قبيا ويلخص هو قبيا، قلب هو قبيا، وحكله هو قبيا، هذا هو الحساب تمام، وحضر ما إنه قوي ويسوي خصية، هذا نسمعنا هاي حكمة دواهنا، وأبوانا دي وين ندري سينيا، وعقلي إنه ويكشفته، لكن سيسو كان دي وحير بيننا وخدمة، شلي أنا وحنك هاللي دستور كا، وهذا قدومية عبد حاشي إيشي إنه كوبي تدوات مليون أو دولار مرايا أنا بركو راح أتكمل إني دور مليون ملواتن بقى مطوان بقى مكيد ديرني هذا كوبي تدوات مليون بقى الشيء ولينا فريق ما قلنا نما يوالك واحد مداد يقبله دي مدام يعني خسرت دستور كا وهدو بطلاء بغلو بيتشا صدحي مليون الرسول سارو شلي مداشي كشيغي ليش يعني إن دستور هلا هو دراي واح كير ما نفلان عن إنه هنتي ماذا حدي يوم منشوا أقوان وحين نور دمن ما شفته دولة أو مدحونا هاي الرسالة والريان الله هذا إنه أنكو قن عنا إن كده يا معاونة دولة والله ما قدم أنا ويد أسنة وأقول لنا يا وحوي ودستور دستور كهديه إلى إن الله سميسو حبال قدر صنيع وحلا قدر صنيع رنتي دار النوى بدو كلا بعد دبي هشتين سومالي دبي هشتين تلو أبسيط جد بيفرزين شتي وان يري يحل واحد وانا بيخلين شرين وانا سويم شرين وانا هشين شرين وليد عربي الكاسود هو واسخنين شرين لكن س دستور كيبان نوروي يا مريخن يا يوروب قيبه هذا يا عرب أنا هو يجي سنة يا لو بقوله بيج وأقول تدين قرر إنه علمي جايدين برناي هذا أبو كاتا خليا أبو كاتا يالخلاج ما استنا قرية قانو أبو كاتا إسقاف قلادو يعني قرية قانو لأن هاي وحبا صبرتي أدون كي تشوفان وده تشوفان وحي حواء خدمنا عدنا كريسة كرنا نور وإذا سنا قنيان كريسة كرنا ووحي نصمي سكرنا وحي ومي مسنا وافتي افتي لأنه هقادو دقمو ملاين ما يطولو يعيل حوالا كعبان إنه نهد قارسين كرنا ما داما إنه هيدد قرقورة لكن سي قبل يدقمو هدي طولو لغو داركنا لغو دارو داتك هلو وذي قارسيو هلو آخريو هل اسكو راعت
qoraalkiisana waan ku filannahay dhaqaalihiisana waan ku filannahay dastuurada hadda kulley butlan anagu waanu hayno axdigii iyo dastuurkiiba shilin naga baxay ma jiro cid kale annaga ayaan iska bixinay haddaan iska bixinayna kuma cid qabno waa ku baraarnay soomaalina way ku filantahay keeda waxaan qabaa butlan keliyaad ka caawin karta jubbaland baa caawin karta galmudug baa caawin karta ganacsataynu leenahay khayr dad bixiyaynu leenahay waa ku filannahay waynu ku ceeb ilaa shalay anugu intaan joognay runtii ma jeclaysayn in la yidhaahdo meelba la isaga yimaado hala gurugurubayo wax gaaladii jeceshahay aqoonyahan ha loo fadhiisiiyo halkaa ha isugu baxeen wakiilada baarlamaanada iyo cid walba ciddii loo garan karo inay matali karto guri ha lagu xerayo soo diyaariya ha la yidhaahdo dadkan ha la soo dhex mariyo laakiinse dhowr sano inaanu nidhaahno maalin walba dastuurkiibaa qabi ah oo waa la daah furaya waynu ku ceeb qodobka labaad waa dib u heshiisiin ciddii wax kala gashay wax weyn maahe yaynan mucaawinad dabadeed cid weydiisana aanu isku filaano labadaa qodob haddaynu ku filaano wixii kale layna ka caawinaya wayna gelayaan waa sax labadaa qodob haddii layna ka caawino ina geli mayso heshiin mayno dastuur marjac aynu u noqonana dhigan mayno waxaan soo jeedinayaa ku celcelinayaa aan cod dheer ku gaadhsiino meesha u sarraysa waa madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha inaynu ku hagaan inaynu ku filnaano labada qodob qodobka saddexaad waxa weeye wax weyn baa inaka siiya waxaa inaka siiya soomaaliya waxaa la yidhahdaa 10 million marka la buunbuuniy bay maraysa anugu diyaasbara maya daljoog baana laakiinse meelo dhowdhow waan tegay 8 million iyo 7 million iyoba hal magaalo ku wada nool waxaa inaka siiya waxa weeye iimaankeenni baynan garowsanayno badda inuu ku hareeraysa wayna ka badantay beriguna wayna ka badan yahay waxa lagu sheegaya dalkeennaoo khayraadina aada buu tiro badan yahay aan dib isugu noqonno isku tashanno butlaanta aanu ka nimi waxay ku dhisantay isku tashi bay ku dhisantay cid naga caawintay ma jirto xilli ay dhisantay oo ay dhaqaaqday baa liibiya $1 million ninka keena deeman yaryar baa lagu bixiyey waa taasoo ku dhisantay oo maanta soomaali iyo annagaba naga badan waxaan ku celcelinayaa arrinka dastuurka iyo arrinka dibshiisiinta labadaa qodobba aan ka daasanno inaanu yaba hogalno waxaan kaloo soo dhoweynayaa xigmadda dadkeenna ku jirta hayna gasho gabayadii hadda labadaa adwaan ay yidhaahdeen dhammaantood wayna waqsiya waana waxaynu ku filannaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa aqalka sare oo casmaadan dabeecad nooga dhigay sidii anigu cismaan oran maayo ku celceliya laakiinse waxaan leeyahay kala warhayna oo gacantu xaggaygana waa jiraysa xaggeenana ha jirto assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xubnaha baarlamaanadaasi la socda xubnaha aqalka sare senatarada guddoomiyeyaasha guddiyada aqalka sare warfaafinta abwaanada dhammaantii waad salaamantii waxaan filayaa hadal badani ima harin halkan waxaanse rabaa laba erey guddoomiye axmed waa ku taageersanahay waan waafaqsanahay fikirka ah uu soo jeediyey ee ah soomaali waa inay dastuurkeeda iyadu ku tashataa oy gacanta ku dhigto leesh sababtu waxa weeye 13 sano ayuu dastuurkani socday 70 million way ku baxday welina waa qabyo sababtu arrintaas halkaa ku tagtayna waxa weeye gacanteennaba kumu jirin wax soomaali leedahay ma ahayn marka
فكر كوا أحمد التسوجي هذي وفكر سليمة أو لقما مارمان أي تاي إن أي سومالي سدا أنت وتشتتو أي دستور كذا سميستو أقانتي وين أولين هاي أوي بوحان وعن خصوصنا سجاشن كي دستور للسمائي أو سومالي سميسي أو هل إري أو أجنبية أن لغو صوت دارين أو دات سومالي سميئين أو أنانوغو خبو كان هل شيء بكاقد دويني كاسي ريجنال أوتونومس بكاقد ليا يعني اسمام القبلين هل كا إريغان حتى فترة وكجيرو إريغا سا كجيري وحاوي وان هاينا سبب أن دستور كا إساقا أبا قادم وإن آنو مقرم مركا على كل حال دستور كان هدا إنو قعان تكو هاينو اللبادة قدي أي قعان تكو هايان وحاوي سيحتان كيسا سيدا قدو بي أحمد سوجي دي أيها لقبا إنو النقضو وعصو ماليات إنتا أقول كان ألقا كقبحو أقل كني وأقل سيدي وشيغي حجالي قدومي حجالي وشيغي وحود السنية هاي هاولها هرقلين تدستور فدرالك إيو دولة قبلة ديادة وحوهي هل سنة جرنا سيدي وشيغي سيفي عم وشيغي يعني إن أقل كني وهذا وحي كتن بيا توس ورف القلو برلمان ده دولة قبلة دي ده هي الدولة ده هي الدولة قبلة دي ده إنه توس ورف القلو قرشا هي قوي كجرتا أو أي تاي إن أنا إدين كنا ما أدنو ميلها جوكتا تانا إنت أصلا كذا بحية وحان